halkani waa guri ka mid a guryaha magaalada laasxanood. Waxaa qabsaday dab muddo bilaa ka hor, waxaana ku noolaa maamo danyar ah oo aan waxba haysan isla markaana haysata caruur agoona. Waxaana loo haystaa gurigii gubtay oo ay ku jirtay. Sida ay noo sheegtay, waxaa la xiray laba jeer. Hooyadan dhibban ayaa maanta waxaa gurigii gubtay ku booqday. Samafale Kaamil oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Laascanood, hooyadan ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladeeda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan meeshan ka salaamaa walaalahayga muslimiinta ahaa. Waxaan codsi u soo jeedsanayaa walaalahayga muslimiinta inay isoo caawiyaan. Gurigaan igu gubtay waad arkaysaan, guriga waad arkaysaan, dhexdiisa aan dhex taaganahay. Gurigaasaa igu gubtay, gurigii lay haastaa, dhowr mar baa lay xiray, ilaa iyo haddana xirtaankii ilaa iyo hadda ku taagan yihiin. Marka macnaha waaba la yaabanayo, macnaha mar ilaahayna dadaan aqoonin waa dadkaan, ilaa ilaahayga saqiray bal walaalayaalo inaad icaawidnaa baan doonayaa. Walaalahayga dibad jirukii muslimiinta ah, adkii daljoogkii dibad jira, inay isoo caawiyaan baan doonaya. Ilaahay idinkiisana ima qabo, ciyaal agoogna waa haastaa, wax biil isiiyana male. Ilaahba rasuulka ii maqan, ilmahaasa ii soo qaqaraa, waxay ii keenaana dabkaas ku shitaa. Wax kaloo maanta aan haasto ii beytlacaagna ilmaha waxaan haysan waanaga gubtan. Wax aan maanta ku noolnaa nolol xayaatal kaleb aan ku noolnaa. Ilaahay noloshan xun allah naga bixiyo, islaantaana ilaahay qaanteed allah iga bixiyo. Walaalahayga codsigaasaan usoo jeedsanayaa, walaalahay codsigaasaan usoo jeedsanaya inay ii caawinaan baan doonayaa. Dal ii dibadkii jooga inuu isoo caawiyo, ilaahay rasuulka ka cabsa, lakin ilaahay dartiisa igu soo caawiyaanaan doonaya insha allah. Sidoo kale Samafale Kaamil ayaa isna ka hadlay xaaladda hooyadan dhiban, isagoona muslimiinta u sheegay inay caawiyaan hooyadan dhibaataysan. bismillaahi raxmaan raxiim. allahuma sali calaa sayidina maxamed. bismillaahi wakafaa. Maanta waxaan nimid gurigan, waxaan u nimid maamadan soomaaliyeed oo waxba haysan, ee ciyaal agoona haysato. Gurigan wuxuu gubtay afar bilood ka hor, ayadaana deganayd. ciyaal yaroo ba haysataa, aduu dhowr iyo toban jirra ah oo agoona. ciyaalkaasna waxay soo helaan waalyoonkoodii, ayaduna waxba ma haysto. Mar waa la xiray, laba jeer baa la xiray. Ehel iyo qaraabo iyo cid u joogtaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa, sida hadalkeed u maqlaysaan, in maamadan lasoo caawiyo. Soomaaliyeed waxa haysataa ma jirto. Guriga waxaa lagu qiimeeyey dib u dhiskiisa ilaa $2,000 sama ilaa $2,500 baa lagu qiimeeyey gurigan, dibudhiskiisa iyo alwaaxyada iyo garanaysaa jiingadaha sida nii muuqata. Waad aragtaan gurigii, nimankaas xataa ka shaqaynaya waa niman ay garanaysaa caawinaya hay-ada laftigeeda oo xooggooda intay hayeenna intaasay ka badan weyn. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta, khaasatan soomaalida, soomaali waa dad wanaagsan oo iscaawiya meel kastay joogaanba. Maamadan soomaali gurigan awalba aysan lahayn ciyaal agoona haysatay, in ma garanaysaa $2,500 laga soo bixiyo. Qof walba wuxuu awoodo $1, $5, $10, $100, haddaan iskugu darno dhammaanteenna gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inaan ma garanaysaa gabadhan lasoo caawiyo. Maamadan soomaaliyeed waxay ku nooshahay magaalada Laascanood. Lambarkaaga 370-23-38. Haa, qof kasta oo soomaaliyeed meel kastuu joogo ee doonaya inuu maamadan caawiyo, bil rabadaanna waa lagu jiraa. Waa bishii sadaqada weeye. Lambarkeedana waa taa ay sheegtay, waxa wey 63-370-23-38. qofkii allaaliyo, qofkii doonaya maamadan soomaaliyeed inuu caawiyo, lambarka iyadaa iska leh, lambarka ha ugu soo shubo. Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.